أحمد حيس عبدو وه قدومية كحجين كان بين كحس بيج معارض كاي وداني إيردال يرد إهر غران أي ما أنت مرول لها اللي تلفيشن كعالم يجي بدع أصبح وكه الله هذا لك صوير قدومية هدق مدى برع محمد يوسف عبد الرحمن مراد أو كجهد لا يحير كدورة ده هوسة وحنا هذا الذي سي كمدها أرنت أصبح مدن تاي إن لهم بليه ما يركن مجال ده برع وايو waxyaabihii aanu ka qeylinay intii aan mucaarad ka ahayn waxay ahayd in ummadu ay sinaato oo dhaqaalaha loo sinaado oo dhamaan gobolada iyo degmooyinka dalku ay u sinaadaan waa ilaahay hadii umaayeen muraad shalay ka hadlay isagoo oo sheegay in gobolka gaar ahaan degmada Burco ay ka dambeyso ama cashuurteeda lagu cuno gobol aan ahayn gobolka Togdheer waa nasiib darro in dalka cadaalad darrada ay sii socoto una dul qaadan mayno gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco in cashuurtiisa iyadoo xeer 12 la adeegsanayo in lagu cuno gobol aan gobolkan ahayn xaq baan u leenahay ka gobol ahaan degma ahaan gobolka dadka halkan ku noolay xaq bay u leeyihiin inay helaan wixii ay iyagu cashuur bixiyeen wixii soo garanaysa dawladdu xaq u leedahayna dawayna hesha laakiin in dhaqaale ahaan kooto la saaro ma ogolin waanu taageerinaa maayirka waxaanu leenahay ilaahay kama dhigo go'aankaaga iyo hadalkaaga bisha saddexdeeda cid walba way fahmaysaa ilaahay kama dhigo man leena go'aankaaga ku adkayso kasoo dhalaal waan kula garab taaganahay cadaalad darradii aanu ka dhiidhiyeenay intii aanu mucaaradka ahaynba amaanta ayad ogaad dalka looma sinna dalka wax loo baahayn loo sinaado in cadaalad dhan walba deeqda ayaan u baahanahay suurtagal maaha degmada Burco in cashuurteeda barbara lagu cuno haddana laga reebo wixii ay xaq u lahayd maalinta dhowaad waxaad arkaysaa dhalinyarada gobolka Togdheer khaasatan degmada Burco waxay ka cabanayeen oo ay aad uga qeylinayeen oo la duudsiyay xaq ay u lahaayeen inay sportska ciyaaraan kubadda waad arkaysaa Hargeysa in ay isku koobtay sideeba marka aqliyada saliimka sideeba inoo siinaysaa dhalinyartii sida loo duutiyo xaqooda in gobolo kale lagu cuno Soomaaliland wayn ognahay waa laba qaybo waa qayb galbeeda oo goboladeedii horumareen dhan walba iyo goob gobolo bariya oo dhaqaalihii horumarkii bulsho caafimaadkii waxbarashadii shaqadii dhammaan ay dib u dhacsan yihiin waanu ka soo horjeednaa waanu taageersanahay ina muraad waanu ka soo horjeednaa xaq darrada lagu sameeyay gobolka Togdheer iyo gobolada Bariga Maxamed Saciid Gaxnug telefishinka caalamiga ee Badacas magaalada Burco